أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نقوع سبتهاي مع السند. السلام عليكم على سيدة ميديا ويلشين إلهي غير هذي السيو إلهي شرط هذي كحجابو إلهي عدكين شقادين الله هذي بركيو إلهي برماجة شرطيس والله شباب إيش إيه برماجة والله إسكو مدباي ميالها ورار كدوبيسين أما ميالها إلهي شرط هذي كحجابو والله مركا ولا ليالو أنا مذاب ليا بنا سومالي إذا جيست ورجع عن هذا استقالان ضد كوكا الصفن أنا هذا ضد ك محيه تو إن فرماجي كسور جيدة معينا ويا ما الله ما عايو أنا ما عيتم والله ما عيتم هل يسكعليو هل يسكيالو ساسو سمي أنا رهنا لكن ضد كفرماجي تاجرسن نمنك على شو ذو عينا يعني. بدر كل عنو عينا يعني شلها صاك هذا قضية الحد هي قمدي ورا لاحظ الشق محمل قمدي والقمدي أنا ما كرصدو أنا إجا أنا ركت أنا إجا أنا ما كرصدو حس الشقنا ويجي العقب ذي ما كرصد قمدي وأنا بجحلالة إلى كرصد المين إجا بقولين ما أنا بعون لها أنا إجا ما فهمت قمدي وحل عنو وحل سكوع عيما ما فهمت نين وين أنت ما يلسو استيغ أو قفور الرالي أو سيدي تجيري ها بار ساقاس جيرو الكي اللقضي أو وجيكي أدبع مليسو ساقاش سنجرتو نين رقهو مضحي عايسا وحي عايسا ريزو ساره قرنكا وحي عايسا مدحوين ياشي خوري وحي عايسا سراكيشين وحي عايسا علومة أو هوية وحي عايسا مدحدي هوية ورا لينك الله إذا ما عاية وكوها لينك وضا دبان ملاصنة وضا حلولي وين واحد دارو ومريحان أنك دارو معايناي أنا إيقا أحمد مدوبي يدني قول الله سيو وحر فرماجة دفري اللي بدو اللغوت كدفري الشبق قولي غي والله بداس هويو الله بداسنين الله بداسنين واي لو لابو او دفري لها اينا اياقو قبلهن اياقا دفري لهن اياقا لصف لهايان والله بالله طلاه هويو قبلو ده لو قول لهاي هذا الكيركا اي انت او تحالكن سن تمنكن سن انت بلود انت سو غاري وا لبد نينا دبرتي لبد نين شرف ايدك مليين ددك عينا دهسان ايهين دني او اقل ما ان مدخين لا دغ نينك فرماج دونت او غلو دني نينك دونت او غلو احمدوبي ما فهمت انغ نمن كين نوغ متلاي سياسه ان مخيت قل مدو هير شبل ولا اروس فرماج المو كدال المو ilma shan jiriya oo ka dhala afar jiriyo shan jiriya u joogo min dhaboontro uba ka haya ma qaano wallahi boonto ku haya maandada labaad war dadka ceetamaay oo 150 ama 200 ama $100 oo canshuurta lagu qaado dadka ku ceetamaay anigaan aan kula hadlay canshuur laga qaada ya ma fahantay canshuurteedaas waxa loo diraa naag joogto suuud oo ceetamaysa متحنا عايتن تمدو أو خدامة أو سعودي جوكت وحلاط دراميسك الكه سيبن يا أو قل قلها وحلاط درا ناق الله ناق تعيت هبر كست هبر تعيت تمس أو ذاك عيت تماي لعكت عن شورت الله درا بلاش إنرجي إنرجي مو وبح مو وبح أنا جم عيت تم أنا جي أنت عط الله يجا هاي عاير مع عيت مس وبت عيد ملاقيك جربيه جسارن نينك هاي جم دعين وحكمه أجي حوله جم حدن نم مضحنا نين مضحنا أنقول له إن مجرو أنا مجرو نين مضح أنقول له بهالكم حقها بوش يركب صلاة بوش وينك كسر حجي كسر حجي وح الله بيحي مريكا كسر مريا دم متكست مكينة ضل عكس سمي دولي يا وش دولي أنتو كأنا مركب حواي محيه تو إن دتك عيدها اللي جداي دتك إني هالشيان عيدها اللي جداي أضرب بقول سنة جرا هذا غفور كتين كله أنت شعرب كله آيات مسود دليلي نايو آيات دي وطايا وحمق لجلو وده دو مدقة تكو جو ستد إي آيات تكو حلالة يستنى بضا وعضا وضا أضا يستد سورة تكو حلالة يستد إي مديش أتكو جو صلاة الله بضا وعضا يستد وده دو ألف وحملي وحولي لبضا وعضا كهايا والنيو اللي جو جيانا بنا اللي جيفيانا بنا مية ريال برماجو وري له كعب صدتك عيدة كداي كربيهين ملائك بصارنا يا نمك ما راح تعيد كداي ما لح لنا العين يا أنا أغفر ما دم عينه والسلام عليكم ورحمة الله ويا ابن هبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له على سيدي ميديا
aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa shaqada wanaagsan oo dadkii dalkaadu haysiin calanka sidaas sidaan idin leenahay. Kulli dadka calanka sidaa uma badna. Waxaan rabaa runtii inaan halkan ka dhiibto aragtideyda ku aadan badbaadada dalka iyo dadka. Runtii waxaad u malaysaa dadka Soomaaliyeed saddex markii loo dhigo hal iyo bar ka badan ama labadaha idaahday inay rabaan waddanku inuu sidaas u qasnaado oo waddanku sidaas fawda uga taagnaato oo sharaftiisu xawaalanto oo hadda aan qarka u saarana waddanka in loo aqoonsado waddan wada xag jir ah in loo aqoonsado dadka iyo dalkaba. Runtii waxaan halkan ka maqleynaa in la rabo ra-iisul wasaarihii in lala heshiisiiyo ninkii dilaag ahaa oo xasuuqay dadka oo cid uu wax u reebta aysan jirinin oo dhiigyacabka ah oo maaragtaa umula dooxa ah oo maaragtaa dalkii iyo dadkiiba hoos u dhigay shantii sano lasoo dhaafay oo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo isagoo qabriga geeyey baa waxaa la rabaa haddana in dib loola heshiisiiyo oo dadaa waxay ku howlan yihiin ama qabaa'il ha ahaadaano ama odayaal dhaqameedo ama ha ahaadaa ceeda qaabtayaal siyaasiyiine ama balaayo dhan ha ahaadaan waxay rabaan inay maaragtaa yidhaahdaan madaxweynuhu waxa weeye waa madaxweynihii maadaama uusan madaxweyne kala jirin madaxweyne ninkaasu ma aha ninkaas waa nin dhagar qaba ah meesha ummadda soomaaliyeed guriga ummadda soomaaliyeed hadduu guri soomaaliyeedba yahay waa in laga soo saaro xabsiga la geeyay ninkaas hotel xitaa ma astaahilo guri caadiya in la degjiyo ma astaahilo sababtoo waa nin dilaa ah waa nin mas malaayiin af la weeyey oo qofba mar kusoo qaniina oo dadku isku diraaya halhal isugu diraaya dadka marka runtii in ummadda soomaaliyeed waddanka ay kusii haystaan especial magaalada xamar ay ku haystaan wax wanaagsan maahan hadduu joogayna runtii waxaanigu wuxuu ila madayaa in xabsiga la geeyo ra-iisul wasaaruhu anigu waxay la tahay aad iyo aada u qiimeeyey hadduuba yidhi maxay ahayd ha noqdo musharax musharaxiinta kale lamid ah musharax ninkaas ma noqon karo ninkaas waa nin maxkamad sugo ah adduunka haddaa lagu maxkamadeyna waxaan rajeynaynaa ilaahay aakhire kusoo maxkamadeeyo adduunka ku maxkamadeeyo runtii sababtoo waa nin kala gaabiyey maatadii ummadda soomaaliyeed especial dadka xamar degan iyo agaarkeeda iyo bartamaha iyo koonfurta degan waa ninka kala gaabiyey dadkii meel walba soomaali deganta wuxuu u reebtay malahan meeluse dhibaatada geysan malahan kelinka shalaanu ka geystay waqooyiu ka geystay bariyuu ka geystay koonfurtuu ka geystay bartamahuu ka geystay magaaladu dhex fadhiyuu ka geystay meel uuna ka geysan lama arko haddana isagiiaba koofidii wuxuuba gashan yahay dhihi jiray madaxweynaha boqorka wuxuu dhihi jiray uu gashan yahay madaxtooyaduu dhex fadhiya ciidamuu ku haystaa wax walbuu sameeyana wuxuu yidhahdaa waxba kama ogeyn waxba kama ogeyn dadka dhageysanayo oo lasoo shir tagaya ula imaanayo ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu kan ma ogeyn kan ma arkinin waxaas qayaaliga intee laga keenay war dadkaas warka wada oo u keenaya ra-iisul wasaaraha oo dhibaatada wada waa dadka kasoo jeedaan kelinka shanaad soomaalida kasoo jeeda wadamada kale war soomaaliya soomaalidaas cadowga daba socda oo soo adeegsadaan oo gacmahay hayaan ethiopia intaas oo soomaaliya uga shaqeysa madaxtooyada oo safiirkooda ku jiro oo midka ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaalidu ku jiro oo kuwo badan oo kale ku jiraan oo askartooda ku jirto war annagu ma waxaan nahay bahalkii ii sheega makelinka shanaad madaxweynahoodii maamulkoodii miya miyay noqotay soomaaliya marka ayagu kala guureen oo inaan la kala raro midba meel calan balaayo loo sameeyey baa wixii soo horeeya magaaladii xamarna baa waxaa ku geersheynaya bahalkii ii sheeg soomaali kenyan iyo soomaali ethiopian iyo soomaali balaayo oo dhan war aqligaas xaggee laga keenay iyo afrikaantii balaayo waddanka lu keenay intaasoo sano ka hor oo gabdhihii soomaalida ayagoo ilmihii ka wada dhaleen oo dhaqan xumo waddanku kusoo kordhiyey wax uu kusoo kordhiyo wanaagsan oo la dhihi karo waddanku waxaas kusoo kordhiyey farmaajo ma jirto maanta marka ummadda soomaaliyeed waxay u yidhaahdaan musharaxu noqonaa iyo madaxweynu ahaa jiri iyo madaxweynuhu haysu soo sharaxo meesha ma yaallaan runtii madaxweynaha sheegaysaaye weelka ii soo dhaq xitaa in la yidhahdo ma istaahilo farmaajo weelu dhaqona layskuma aamini karo wallahi in wax lagu cuno xitaa marka ummadda soomaaliyeed runtii inay ka waantowdaa wanaagsan waxaan kale runtii u jeednay ninka la yidhaahdo taliye odowaa oo ciidamadii shiriyey waxaa keliya oo looga gol leeyahay in hubka laga dhigo
ciidamadii badbaado qaran ciidamada badbaado qaran waxaan runtii haday dhageysanayeen warkeena warkeena haday dhageysanayeen waxaan dhihi lahayn runtii inay islaaliyaan oo dhabarka laga toogan oo al shabaab loo soo adeegsanin oo maaragtay maxay ahayd hubka laga dhignin oo lacagta laga goosanin waxaan rajaynaynaa runtii raysal wasaaruhu inuu nafta isgeliyo oo nin maaragta xayaata ama ku dhinta ama ku noolaado uu noqdo uu nimankan gees isaga leexiyo oo badbaado qaran xaqooda ay maal u saaro iyo dadka garab taagnaa isaga waxaan rajaynaa inuu soo uga bixin dadka dagaalka u geliyo hadda kor inuu nageliyo uu nooga baxay waana mahadsantiin asalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilmacalin sida waadin salaamay allah i xafidag allah idin xafido allah idin ilaaliyo waxaan maanta aan ku tirsan lahaa waa hadday suurto gasho oo waqti loo helo dadkan soomaaliyeed horta islaamnimay wada sheegtaan sidaan ognahay islaamnimay wada sheegtaan inta tee ka baxday waa gooni oo qof walba camalkiisa lagu xisaabinaya qof qof loo xisaabinaya ma jirto qofkuna markuu qaangaado isagaa iskale waxa uu raacayay cidda uu noqonayo cid la qasbi karaa horta maanta ma jirto adduunku waa kan oo dee weji kaluu leeyahay laakiin waxaanse la yaabaa culimada soomaaliyeed meeshay doonaanba ha joogeen gobolkay doonaanba ha ku dhaqnaadeen xaqa iyo baatilka ma cadaynayaan xaqa iyo baatilka intay soo istaagaan dee iyagii baa kala qaybsan intay xaqa iyo baatilka cadeeyaan adduunya iyo aakhira way kala weyn tahay inay yidhaahdaan kaasina waa xaq kaasina waa baatil inay isku raacaan yaa la rabay haddiiba culimadii aamustay haddiiba aqoonyahankii kala qaybsan yahay haddiiba intii waxgaradkii ay sidan maaragtay quluubtoodii kala baxday xaggay tala ka hagaagaysaa yaa runta sheegaya ayaa runaad ka sugaysaan yaa idiin imanayo idiin garqaadaya soomaaliya waxmayni sheegaa halaag adduunya halaag aakhira ha isku darsanayna tu adduunyaa tu aakhira ha isku darsanayna waxba inaga ma raac ayaan tani tani waa tan waa ta gabagabadeedu noqonayso godka inaa laisgeeye eh war ha kala tagina ha ku tagina sidaas wardhigan ummadda ee dhayalsateen joojiya cidda soo amraysa iyo cidda ka soo qaadaysa iyo cidda ku camal falaysa intuba waxa weeyaan waa ehlunaar sida ilaahay inoo sheegay war sidani si maahee war naftii noo tura annaga haba noo turin haddaan soomaali nahay inagu naftii noo tura oo naftii noogu cabsada war godkii baa la isgeynayaa wallaahi oo billaahi halkaasaa xisaabi taallaahe anugu waxaban ku faraxsanahay inay u xisaabi aakhira taallo ilaahay baa mahad u sugan tahay na yidhi xaqa iyo baatilka maalin baan kala cadayni doonaa waan ku faraxsanahay wallaahi sababtoo ah maalinta qof dhumanayaa ma jirto yoomaldiin maalinta yoomaldiin qof dhumanayaa ma jirto waa reedi dadku way wada taagan yihiin qof walba xisaabtiisii ayaa hortaala ya sida kombyuterka lambarada usoo saaray lambaradii oo dhan qoran yihiin waxamili sheegaa war haddaada la ka cabsan weydeen waxaad doontiinba sameeya yaadin dhahayaa eesh calaa dowlad dowladey haddaaba sidan dowlad ku diin waxaad doontiinba sameeya xisaabi aakhira taallaayo waana ku faraxsanaa inay xisaabi aakhira taallo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa axmed oo maanta raba in uu ka hadlo ereyga ah siyaasadda ha ku milmin ereygaasi waa mid si fudud loo dhihi karo laakiinse runta ka dheer siyaasadda waxaa ku milan hooyada nyaanyada gado ilaa iyo ninka ugu sarreeya siyaasadda marka ereygaasi si fudud waa loo dhihi karaa laakiin sax ma ah waa khalad
هدي آت سياسة دو كومل نين مينس ما آد نوريد ما ندري كرتو سياسة دو وامد دا غوينيسا all your aspect of mesha akugun akula nooshahay hadii aad diyaarad ka raacayso wadanka oo ka baxayso siyaasada ayaa goynayso marka aad soo degayso oo ku soo naqanaysana siyaasada ayaa goynayso marka aad suuqa aadana waxaa goynahaya siyaasada marka siyaasada oo militariga in ay ka baxaan waa arrin aan sax ahayn laakiinse waxa jirta sidee qofku uu siyaasadda ugu juri karaa ugana manaafici karaa laakiinse uu dhibaatada uga maaragtay uga badbaadi karaa haddii aan soo qaadanno militariga siyaasaddu waad ku jiraysaan oo idinka ayaa ugu horeeyo sababtoo ah waxaa ku xiran siyaasadda dhimashadaadii iyo noloshaadii meesha ayay ku xiran tahay odogaay markuu yiri dhimashadaadii siyaasadda ayaa soo goynayso oo marka ay dagaal ku dirto oo aad ku dhaawacmato yaahu dagaalkaas ku diray siyaasadda ayaa ku dirtay haddaba sidee aad ku maamuli kartaa siyaasadii militarigu waa in ay lahaadaan guddi ayaga dhexdooda ah oo u sheega siyaasadda la socda una sheega waqtiga ay dagaalamahayaan iyo waqtiga aynan dagaalamayn ayagu hadda waxa ay ka wadaan oo keliya in ay xerooyinkii ku celiyaan askartii ama xeraha joog ama gurigaada joog you are a soldier askari ayaa tahay haddaba qofka iyo askarigaba sidee siyaasadda uu ugu juri karaa waa sahlan tahay waxa uu leeyahay ereyga ah just know waxa uusan rabin waxa uu leeyahay ama shacab ha ahaado ama beel ha ahaato waa in ay isticmaalaan ereyga ah just know just say no waxaadan rabin dheh maya oo keliya taasi waxa ay ka xoog badan tahay maxay ahayto hoobiyo aad qof ku ridaa waxaa ka xoog badan oo la maqlayaa maya adiga oo tiri tusaale hadda waxaa ku ah beelihii markii ay yiraahdeen doorashadu sax maahin maya ma ogolaanayno waxa ay tagtay all way down beesha caalamka xafiisyadii ugu weynaha ayay tagtay laakiin marka aad hoobiyo rido waxaa lagu haystaa qof waalan oo qof dilaayo laakiin marka aad tiraahdo arrinkan ma rabo meel looga dhaqaaqi karo ma jirto banaanbaxyo banaanka loo soo baxaya xabad lagugu ridaayo uma baani tune taleefanka aad haysataan ayaad ku shiri kartaan oo aad ku dhihi kartaan arrinkaasi ma rabno taleefanka aad haysata ayaa guddi ku samaysan kartaa oo kuu soo saarayo waxa aad rabin inaad tiraahdo may that's all just say no asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu caalam sida media waadi salaamay waa cabdinaasir diri aan kala soo hadlaya from holland igdayada arrinta aan kala hadlayana waxay tahay in doorashadii iyo wixii isku halaabay iyo wixii isku baaba-ay meesha doorashada ma yaqaanaan inay qabtaan mana qaba karaan doorasho waa dad iyaga dhanba in legal ku yimid kulligoodba roble wax doortay male farmaajo baa gacanta kasoo qabtay farmaajada gacanta waxaa kasoo qabtay ninka la yiraahdo sheekh sharif iyo sheekh xasan aa gacanta kasoo qabtay waxau ahaa isagoo loog yahay oo xumaantiisa iyo dhibaatadiisa loogaayay gacanta kasoo qabteen ayagoo ayagu aan waxba isu ogolayn ayagii aan waxba isu ogolaynaana maanta noo soo safan ayagii aan shalay isu ogolayn waxbay farmaajo keenay
asagoo ayagoo yaqaanay keeneen oo waxa ogola iyo waxa wiyaada la yaqaan ay xumaan ayagu isnacab yihiin ay gacanta inta ka soo qabtaanay keeneen haddana ayagaa noo soo saftay xulay madaxaan noqonayna ka yeeli maynu nimankii shir ayagu isdiiday farmaajo keenay ka yeeli maynu inay noo qabtaan oo gobolka banaandir inay dowladnimo u sameeyaan afka dhoobada ka saaray 8 sano u diiday inay gobolka banaandir ka sameeyaan maamul goboleedkiisii oo state banaandir government inay sameeyaan nimankii diiday iyaguna isdiiday inay noo soo saftaan oo madaxweynenimo naga raadsadaan oo aan lalay doortoorse yeeli maynu loo sheego calan sida media u sheega farmaajo warkiisaba iska daa horta kuwa soo raadaya shal iyagoo isdiida farmaajo keenay iyagana dooro maynay horta u sheega nin dambool si xoog leh loo baarina dooro maynay horta loo sheego dadka dhaha mawjada waxaan ahay musharax gagagagaga oo kulba tartara waxa ay istaahilaan iyo waxay guraan midna male aan halka qabto una sheega dadka soo tartama lacagtu yaa idinka khasaarin dheh waxaa ka horeysa in la idin baaro muddo badan la idin baaraa ka horeysa madaxweynenimo in la idin ogolaado leh ummadda masiirkeeda iyo waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo waddanka in la idin dhiibo qof dambo iska beega sidii suus galay iska beeqta oo qofku raba siista ma socoto afar madaxweyne isku xigta waa la ogaada waxay sameeyeen no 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 alan sida media haddaad tihiin niman media u sheega yaan waxba la dooran sida international systemka idin sheega boliisku iyo militariga iyo maxkamadaha iyo kuwa waxoo la yidhaahdo dabagalka la yidhaahda nisa sidooday u joogaan haddii xataa la waayo aanku ihi haddii la waayo madaxweyne waddanka u qalma haddii la waayo waa iska shaqadooday wadaayaan waxaa la tuuraa beyla la tuuraa xisaabiya oo islaam ah oo la hubo nin muslim oo xalaal cunaa loo dhiiraa aa loo dhiibaa xisaabta canshuurta waxaan wada cilmaaniga oo tuugada oo mafiyada in loo dhiibo maba hanba nin ilaahay ka baqa oo islaam ah in loo dhiibo ehed xoolaha dhaqaalada oo la yidhaha xisaabiya noqo haddana hala bedelo inta laga darbeeyo beylaha nin islaama oo ilaahay ka baqa oo ilaahay ka baqa iyo rasuulkiisa haloo dhiibo xoolaha ummadda dadka waa ka wada xisaabiyaasha islaamka ahaa ka qiimo badan ka fiican ka islaansan aan tuugo ahayn kuwaas loo dhiibo madaxweyne la hubana hala raadsho meelow wax badan hala raadsho haddaan la raadayn waxaan dhisaynaa gobolka la yidhaha banaandir state dad isyaqaano culumaho islaamaho muslimaho aan u dhiibaynaa waxaan kalo federaalkana waa iska darbaynaynaa looma baahna waa cilmaano xun oo mafiya oo qabiil salka ku haya oo rasiistinimo iyona wax dhaco iyona wax dilo oo kaligitalisa ay horta ku wada fadhiyaan kulligood danya lagu sheegin kulligood halkaasay salka ku hayaan qabiil kaligitalisnimo cilmaaninimo oo salka ku wada hayaan kulligood islaamnimo salka kuma hayaan muslimnimo iyo ilaahay ka baqnimo salka kuma hayaan waddan jacayl iyo dad jacayl haddayba cilmaani iska yihiin xataa kuma jirto qabiilow salka la galaa dadka xoolihiisa ummadda soomaaliyeed xooleheeda wuxuu siisaa dhul iyo dad iyo dhaqaalaba wuxuu siisaa afar xabo yaqaano ilmo oo qabiilkiisa waxaasana la ka qabto asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu adinkaa miidii adinkaa calan sida adinka ah calanka nimanka waardiyaha calanka iyo ummadda waa adinka arintaas baafiya sheega arintaas ina u yeesha waxaan idin sheegaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka